السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قال لي جايبو إيه لما أنت من بودني إذا تكجوكتان ولا شيء مبرير بروقة ليسا كل أنتي وعان أو وناكسن ما أنتو حان إذين هيا هدي الله سبحانه وتعالى قدره أو أنا أقول ماشي إذين فديا فيديو كان فيديو كهرية أدر كان أنقب هذا دركست تدركم معنها ملها هاي أنا سكوتي لكن معنها أنا جا أنا وتوحتة ما أنتي إنا مرتي wajigeyga sida aan u xanaaneeyo oo maarta mar walba aan yaani anigu wajigeyga nabarahiisa sidaas u ahay hadan nabaraha markay ka baabeen sidaan u noqday dan hadana sidaan aan ahay yaani waxyaabaha mar walba aan u qabto inaan idin la share gareeyo oo dad badan gabdho badan aan ku aan yaani aan ku dhiri geliyo waxyaabaha in ay isticmaalayaan in iska dhaafi karaan oo jugooda si kasto u noqdo مدقة يعني كل كي يجي أنا قصيدة عن معهن اللي ركي وح عن شذا نايو وعي وح عن إن محل ده هاي سان يعدي نايو مذا بكي قصيدة عن كلا وعي واسك شوكولات ومذا بدر الصومالي ذا إيه قبته كلا لكن وح عن ربع مانتي إن إذن شجو أن إذن برهر تهره إن لوشن كان لوشن كان حان آخرنا علامة دسرتا دايركشن كهب كلا استعمالايو وحو كلية هاي wa direction ki moosan tahay waxa lagu yiri apply to face wa wajiga hand gacmaha or body wa jirka gently si tartiib ah then massage lotion until it is absorbed into or markina uu ka dhuuqay waxa lagu yiri wajigaaga iyo gacmahaaga iyo jirkaaga si tartiib ah u mari kuna massage into jirkaaga uu ka qaadanayo u martay absorb يعني كجيدنا ك skin كا وده حد وكجلا يو into the skin على وده هاي so واحد أركي سام مركز كبعدي and محل مركز كبعدي حتى ضم makeup ي foundation وهي بس أمرسني سيد and وهم مرسن كرتا so مركز makeup كأمرسني سيد it is good because and أنا وحن استعماله يا كم كاميرا ذا بارجي جدا ماي ماشى سكوس كا ayaan isticmaalaya marka waxaan ku shubtay in lotionki ayaan maartay wuxuu leeyahay biryaro dhaxda irta sirta dhaxda ayuu leeyahay marka indhaha hoostooda ayaan ku masaajeynayaa because horan u mariyay een waxa iga qaaday wixii tahay ii sheeg maxaal dhahayay waxa iga qaaday kaamirada iga danteen markaan shidan waxaan arkay inuusan ii duubin marka ugu horeeyso kan indhaha loogu talagalay oo wuxuu leeyahay xulee mujada kuuskaas u leeyahay kuuskaas aan markino aan isha hoosteeda aan ku masaajeyno waayo isha hoosteeda is delicate ma u baahno faro waayo xuub yariisa saaran marka xoogaa masaaj marka ku sameysid relax ayay noqonaysaa isha marka waxaan sameynaa waxay tahay marka xoogaa yar aan hoos aan ku masaajeeyay kan indhaha loogu talagalay laakiin wajiga waa ku masaajeysan karaa waayo ani wajigayga dulduleelo ayuu leeyahay dulduleeladaas wuxuu iigu sahlaa in markino maxaa dhahay ii sheeg uu si fiican u geliyo marka waa jirtaa geed kale oo aan isticmaalo laakiin kan waxaan u isticmaalaa inta badan dulduleeladaas ayuu maartay iga caawinaa inuu markino uu kareemka u cunsiyo markaad ku masaajeeyana kaal arag maasha allah tabaarakallah wajiga wuxuu noqonaa waji oo maaragtay kaal arag maasha allah tabaarakallah horaan u isticmaalay maadaama horaan u isticmaalo oo aan jeclaystay haddana waan idinla isticmaal waan idinla sheer garayna ma fahantay marka kuma saacay kuwada aniga waayo ilaa uu absorb gareeyo wajigii uu dhuuqo karimka lagu dhahay ma ogtahay marka xoogaa maxaa la dhahay isheg tartiib ayaan ugu masaajeyna dawaa kaasaha meelaha uu maaragtay qalqaleelkan waa marina karimkan wuxuu ku fiican karim maanta oran ku haya yacni lotionkan wuxuu ku fiican yahay any type skin aad mari karta oil face dry face anything aad mari karta ma fahantay wajiga ma qalajinayo moisture ayuu ka dhigaa facekaaga hadduu yahay oily waad marinaysaa wajigaaga biyo ayuu u baahan yahay moisture
وسريدة سكادي لصوم أهم مركا إن شاء الله بإذن الله. الله تبارك الله دبي حد أركيسان وجيجي أو أنكو مساجيه وجيجي دان قابو أيو طريما بكوس سكين كي أيو حكريغا مويستر وقابوشينا يعني إن أسيقا بإتصالف كي سمكو أبسوكيه وروقو سكين كاغا أسيقا كلابحايو oo dhinaca aging-ka iyo maaragtay protection oo dhan oo u noqonaayo sidaad uga hortagi lahayd sida laablaabkii ama wrinkle-ka ama orr hadba sidaad u taqaanid sidaad uga hortagi lahayd oo wajigaagii adigoo gabar yar oo sankaa noqonin laablaab yaani kareemkan aad iyo aad isugu ogow in sidaana wajigaaga u xanaanay waayo hadaadan xanaaneynin من آذن عطاهي أما ويل أهو أما كبر أهو كريم كان ومرسن كرتا ويل إي كبر انتبو دين واحد ومرسن يساوي حيتهينا يعني استرسا كوكو ديكرو سكولة ديغانيسا عشر كياد كفكريسا واحد كفكريسا امتحان كياد كفكريسا عرورة لليسا واد معدوريسا واد أوريسا نيسا راقا خار كودا وبهي حاجة مجدير حاجة مجدير كدي وحان لا متقانا راقا ومارتي إلهي حالة دود أكسويها ما أرقى في عن أنت في عن ما أن أذيك هايس الشيقين إن وحواي رقى ما أرتي أنيق أذيك هايس الشيقين أنيق كوم الشيق أي إن هدي أدر إنك رقى في عن أعطى كوم الشيقوي هذا لكن دادك حون أعطى وحاس أرنا كوغو إما كارو ويل كلف تركيز هدو حاس حون أوقابو أسيق أنا سيدا سوكال يعني ألعبتو أمركا مرسيت وشيقاق فريش أب أيوك لغا وتدا دن أيوك كقادا maartay yaani si kasto u daldalanta si kasto waxa waxaanto maartu tahay jigaaga wuxuu ka dhigaa wajiga aad u qurux badan skin kaaga aad iyo aad ayuu shaynaa oo ka dhigaa so that's the reason aan lagu dhahay massage remember wajiga kiriis ma lagu dhahay ala barriere ala barriere ee company-ga maxaa kale heesto ah iska daaya indan dhahay kini dhaha waa dhax dabaalana taadarti inaad order gareysatidna xabiibti ama walaalkay khaale ama gabadheeda qaliyey meel kasta aad dunida aad ka joogtid la noolo forever living la noolo waayo meelo badan hal shay ayaa waxyaabo badan inaad u isticmaashid ku saamaxayo ma dhahaysid kii indhaha hoostoodan raadina kii waxaan raadina wajiga moisture ka dhigay kii waxaan raadinaa laablaabkayga bina labadaan bari xoogaa maarta stress dad ka ma haysto kii gacmahaan rabaa kii jirkaan rabaa ma dhahaysid you have only one to buy to do all your body enough for you enough for me adigu kugu filanaysa anoo igu filanaysa meel buu dunida aad ka joogtina waad helaysaa waxaan u doortay in maarta alaabta product together oo ah product iyo maarta in hal shay oo inaad iibsatid qiimo jaban ku iibsatid dhowr meeloodna aad u isticmaali kartid iyo productyaal badan oo aniga aan inta badan aan isticmaalo oo inta badan aan raadiyo asigoo original ah asigoo organic ah ayuu ii sahlay soo marka alaabtaasna waan idinla qaybsan doonaa laakiin waxa kale aan u doortay waxa tahay in wadan kasto oo adduunyada ku yaalo in aan u dalbi karo family-gayga YouTube-ka inaan meel kasto aan uga dalbi karo hadii Allah subxaanahu wa ta'ala qadar soo marka insha Allah biidnalah maxaa sugeysan idinkana dee ku kifaaxo maartay shay kale inaad soo gadataan waxyaabo badan oo isticmaala dee halkee u socotaa inta u socotaa oo ugu duwadaysa maba la isgaarin bee subscribe-ka kamid dhahayn oo yaani calaamada guduud ay ka tahay yaani saan leh ha noqotee taabo meesha asta lacag walaal himan kuugu fadhido cidna lacag ka qaadanayso waayo dhirig aniga waxay noqonaysaa dhirigelin waayo ilaahay weynu waaxida kasiko maanta meesha aan taaganahay idinka la igeeseen somaan family aan lahan jirinna idinka isiiseen bariira barwaaqad inaysa intaan dib dambe ka kulmeyno videogan video lamid ah waxaan kaga tagaa fi amaan leh allah macak assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh I love you so much.